بسم الله الرحمن الرحيم كلانتي وعنو واناكسان دا وديال كسو دبادا براميش ورايات كا جانال كا نحور كا ورار كا يان كلانا يوتيوب كا قضب بادا كو تيراني دي كوكوسو قدبين دونانا دا وديال وحاكم من نقانيا مدحوين ياشي هرشاب اللي ايا جبلان قود لاوي احمد مدوبي وصميس اسبايسي وحلوغ بدل ايشيس كا دورو شوين كا ودوان لغو كلا سعيد مقالد عاصمة دي مقدشو هادابا محويا اسبايسي كاسي حال كان ايا دا وديال دي كوكوسو قدبين دونا qodobada kale aan idin kugu soo gudbin doonana barnaamijkeena daawadayaal waxa ka mid noqonaya midowga Yurub oo qaaday talaabo ka dhana ciidanka Kenya ee jooga Soomaaliya adaba muxuu yahay talaabadaasi halkaan ayaa daawadayaal idin kugu soo gudbin doona dawladda Soomaaliyana waxa ay ka tiri talaabtan ay qaadayaan midowga Yurub oo ku wajahan ciidanka Kenya ayaan soo qaadan doona daawadayaal qodobada kale aan idin kugu soo gudbin doonana barnaamijkeena waxa ka mid noqonaya madaxweynaha galmudug axmed qorqor iyo mucaaradka oo heshiis cusub galay hadaba muxuu yahay heshiiskaasi muxuu salka ku hayaa waan soo qaadan doonaa daawadayaal qodobada kale aan idin kugu soo gudbin doonaa barnaamijkeena waxa ka mid noqonaya muxuu xafiiskii khayre ee ka ogaa qorshaha lagu qaaday dhalinta la geeyay Turkiga madaxweyne farmaajana waxa uu ka baaqday safarkii uu ku tagay ilaa Turkiga waa qodob kale oo ku jira qodobada daawadayaal aan idin kugu soo gudbin doonaa barnaamijkeena qodobadaas faafaynta iyo go'do idii soo gudbi doona daawadayaal balse markii ugu horeysa daawada muuqaalkan la garay oo la wadaaga saaxiibtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro hadii aad ku cusub tahay channel-keenana subscribe saaro oo fura gambalaalka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladaan halkan soo gelino qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyo commentiga waxaan ugu reebi kartaa aragtidaada markana daawada ku soo dhawo qodobadii durmarka soo daawatay oo intaas ka sii faahfaahsan anigoo ku bilaabaya madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Jubaland Cali Guulaawe Hussein iyo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madowe ayaa sameystay isbahaysi wax looga bedelay heshiiska doorashooyinka xubno muhiim ah oo ka tirsan xafiisyada madaxweynayaasha Hirshabeelle iyo Jubaland iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay noo sheegeen in Axmed Madowe iyo Cali Abdullahi Hussein Cali Guulaawe ay wadaan dadaallo wax looga bedelay heshiiskii doorashada oo dhowaan lagu kala socday magaalada caasimadda ee Muqdisho sida aan ogaanay labadan madaxweyne goboleed ayaa wada qorsheeyay xubnaha beesha caalamka uga dhaadhicinayaan in doorashada baarlamaanka lagu qabto min hal magaalo maamul goboleedkiiba labadan madaxweyne oo dantu isku qorshe ka dhigtay ayaa shirka Kismaayo hor geyn doona ajenda in la beddelo qorshaha doorashada ee laba magaalo hadii aan sidaas la sameyn karinna duruuf gaar ah loo eego labadan maamul isla markaana doorashada lagu qabtay Jowhar iyo Kismaayo oo kaliya madaxweynayaasha Jubaland iyo Hirshabeelle ayaa maamuladooda laga taageersanayn hiiraan iyo gado waxaana diidan beelaha qaar ee goboladaasi iyadoo sidoo kale ay goboladaasi ka jiraan awood ciidan oo ka soo horjeeda Guudlaawe iyo Axmed Madobe ayaa damacsan inay saameyn ku yeeshaan baarlamaanka ka imaan doona magaalooyinka Garbahaar iyo Beledweyne waxaase muuqata in haddii lagu qabto aysan ku yeelan doonin awood la mid ah sida magaalooyinka kale ee Jowhar iyo Kismaayo lama oga sida ay ku suurta geli doonto qorshahan uu ka fulo dhinaca beesha caalamka iyo sidoo kale dhinaca ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble maadaama uu dhaawacayo heshiiskii 17-dii Sebtembar ee doorashada Soomaaliya magaalada Kismaayo ayaa todobaadkan martigelin doonta shirkii ugu horeeyay oo ay yeeshaan golaha wadatashiga qaran kadib heshiiskii doorashada Soomaaliya ee lagu gaaray magaalada Muqdisho waxaana ka qayb geli doona wakiilada beesha caalamka geesta kalena daawadayaal aadan eegna midowga Yurub ayaa qaaday talaabo ka dhana ciidanka Kenya ee jooga Soomaaliya sida laga soo xigtay qaar ka tirsan warbaahinta dalka Kenya midowga Yurub ayaa dhimay lacagtii uu siin jiray ciidamada Kenya ee ka tirsan howlgalka midowga Afrika ee AMISOM kaasoo wax ka badan 10 sano ka socda gudaha Soomaaliya midowga Yurub ayaa dhimay 6,600 oo ka mid ah lacagii uu siin jiray howlgalka lagula dagaalamo Al-Shabaab ee awoodda ku leh gudaha Soomaaliya waxayna gaaraysaa lacagta la dhimay in ka badan 45 milyan. Lacag dhimista uu sameeyay midowga Yurub ayaa dhaqan geli doonta sanad maaliyadeedka cusub oo ka bilaaban doonta bisha Luulyo ee sanadkan maadaama ay soo dhawaatay waqtigii loogu talagalay in AMISOM ay guud ahaan isaga baxdo Soomaaliya sida qorshaha yahay. Howlgalka midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa la soo gabagabeyn rabay bisha Diseembar ee sanadkan iyadoo amniga dalka lagu wareejin lahaa ciidamada Soomaaliya inkastoo aysan hadda muuqan ifafaale muujinaya arrintan waxaana qorshahan horey shaki u geliyay ee khubaro dhanka amniga ah. Ciidamada Kenya ayaa bishii Oktoobar ee sanadkii 2019 gudaha u galay Soomaaliya si ay halkaas ugula dagaalamaan Al-Shabaab
oo ay sheegeen in ay qatar ku hayeen amniga gudaha Kenya. Ciidamada Kenya ee ka howlgala Soomaaliya ayaa inta badan fariisimooda military ku leh deegaanada oo ka arimiyo maamul goboleedka Jubaland, waxayna dowladda Soomaaliya dhowr jeer ku eedeysay Kenya in ay ciidamadeeda afargelin qaawan ku hayaan madax bannaanida Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa iyadana dhankeeda ku dhawaaqday isla waqtigaas inay gudaha u geli doonto Kenya, waxaana kooxdan u suurta gashay inay weeraro khasaare geysatay ka fuliso gudaha Kenya, iyadoo ku anjabtay inay sii wadi doonto inta ciidamada Kenya laga saarayo Soomaaliya. Soomaaliya waxaa ku sugan 22,000 askar ajaanib ah oo ka kala socda dalalka Kenya, Burundi, Ethiopia, Uganda iyo sidoo kale Djibouti, kuwaasi oo dagaal kula jira Al-Shabaab, inkastoo weli lagu guuleysan laayahay in la ciribtiro Al-Shabaab. Dhinaca kalena daawadayaaladeenu eegno, madaxweyne qoorqoor iyo mucaaradka ayaa waxa ay gaareen heshiisa. Xoogaan Helen ayaa waxa ay sheegaysaa in madaxweynaha maamulka Galmudugga uu heshiisa la galay musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ee ka soo jeeda Galmudug, xildhibaanada labada gole ee hadda ku jira baarlamaanka kana soo jeeda Galmudug iyo siyaasiyiinta kale ee deegaanka. Heshiiskan ayaa dhigaya in qoorqoor uu dhexdhexaad ka noqdo doorashada xildhibaanada ee ka dhacaysa Galmudug, oo la filayo inay ku loolamaan siyaasiyiin miisaan culus oo ka kala socda dowladda dhexe iyo mucaaradka. Xogta ayaa tilmaamaysa in madaxweyne qoorqoor loo sheegay in kursigiisa uu ku weyn doono haddii uu doorashada xildhibaanada u baabo musharax gaar ah, sidoo kalena uu la safto dhinaca ka mid ah kooxaha siyaasadda Soomaaliya. Goobta qoorqoor lagula balamay waxaa ku sugnaa guddi ka socda xildhibaanada mucaaradka ee ka soo jeeda Galmudug, sidoo kale goob jooga waxaa ka ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha xisbiga wadajira Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Kulankan ayaa Muqdisho ka dhacay toddobaad ka hor inta uu Muqdisho joogay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Ila wareedii lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in madaxweyne Qoorqoor uu ballan qaaday inuusan cidna taageeri doonin, isla markaana uu ka shaqeyn doono in si cadaalad ah doorashada ku dhacdo, isagoo wada shaqeyn ka dalbaday xubnaha mucaaradka ee ka soo jeeda deegaanka. Qoorqoor ayaa qaaday tallaabadii ugu horreysay heshiiskan isagoo soo magacaabay xubno guddi doorasho oo aysan ku jirin cid lagu xiriirinayo madaxtooyada Soomaaliya. Doorashada baarlamaanka ee dhinaca Galmudug ayaa sanadkan loo arkaa inay wajihi doonto tartan adag, waxaana lagu hayaa ilgaara. Welina daawadayaal, waxaa daawanaysaan barnaamijyada Janaalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka, balse markaan hadayno eegno muxuu xafiiskii khayra ka ogaa qorshaha lagu qaaday dhalinta ee la geeyay dalka Eritrea. Waxaa maalmihii u dambeeyay si weyn isku soo taraysa xiisadda ka dhalatay dhalintii kale ee tababarka ciidanimo loogu qaaday dalka Eritrea, kuwaasi oo laga deerinayo xaaladooda caafimaad tan iyo markii laga dejiyay dalkaasi. Hanaanka loo maray qorista asgarta tababarka loogu qaaday Eritrea ayaa la isku raacay inuu ahaa mid baalmarsan nidaamka ee dowladda ku qorta asgarta ee tababarka ugu qaadaysa dalalka diliska, iyada oo qaabka loo maray ee qaadistooda uu ku daboolna mugdi iyo shaki badan. Samira Axmed Geydh, oo ahayd la taliyihii dhanka amniga qaranka ee xilligii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, ayaa sheegtay xafiiska Khayre uu xilligaasi waxba kala socon qorshaha lagu qaaday asgartaasi. Samira oo la hadashay idaacadda V O A ayaa waxa ay sheegtay inuusan jirin heshiis rasmi ah oo xukuumadda saxiixday, kaasi oo dhigaya in dhalinyarada Soomaaliya tababar loogu qaadayo dalka Eritrea. Sidoo kale waxa ay sheegtay in qorshaha lagu qaaday dhalintaasi iyo qaabka qoristooda ay si gaar ah uga wada shaqeynayeen xafiiska madaxweynaha mudaxleedkiisu u dhamaaday Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo iyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Si kastaba ha ahaatee, dhalinyarada tababarka ciidanimo loogu qaaday dalka Eritrea ayaa waxaa laga deerinayaa xaaladooda nololeed, iyada oo ay soo baxday in qaar ka mid a dhalinyaradaasi ay ka soo baxsadeen xeryihii lagu tababarayay, halka kuwa kalena ay wajahayaan tacadiyo ka baxsan tababarkii la sheegay in loo qaaday. Ugu dambeenna daawadayaal, hadeen ogno madaxweyne Farmaajo ayaa ka baaqday safarkii uu ku tegi lahaa Turkiga. Madaxweynaha mudaxleedkiisu u dhamaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayaa ka baaqday ee shirka Antalya Diplomacy Forum oo beri ka furmaya magaalada Antalya ee dalka Turkiga, kaasi oo lagu waday inuu ka qayb galo. Farmaajo ayaa ka mid ahaa madaxdii lagu marti qaaday shirkaasi, iyada oo qorshaha uu ahaa in shirkaasi kadib uu kulan duceed la qaato madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, sida markaasi ay noo sheegeen xubno ka tirsan Villa Soomaaliya. Xogta ayaa sheegaysa in Farmaajo uu ka qaybgalka shirkaasi uga baaqday sababo la xiriira xaaladda siyaasadeed ee ka taagan dalka, xilli uu dhowaana dalka u jeestay dhanka iyo doorasho,
كدب هشيسكي لواتن يتضبط يمي لغو سحيدة مقالة عاصمة دي مقدشو باقشة دا سفر كمدحينا مدحليت كيسو رمادية الصماليا ايا سيدو كلاقيبكا حيصة دا كتاقن ادالين يرادي توبرك عيدا نما لغو قادي دالك يراتريا او حالة دو دا اكسو دريسو حلي حكومة دا اصار تارين تاسي قد باريس كسميا وراكا يا انتاسي كسي داري ينقرشا سفر كفر ما جاي سيقاره او دانين ايان دولة دا خدر ايا تركيغا او اياقو مالمي او دان بي كودة شقين ايا كولان قاره او دالكا سي اكو يشان فرما جاي يهورو كنياتا مدحنا دالكا كنيا كدب دب سوء الانتي حريركا لبدا دال سفر كفر ما جاي تركيغا يا فرصد عصب انو قن لها دي دبو تاقيد حريركا دبلماسي دي دي سماليا يا كنيا سيدا يا ميسنين حكومة دان كرا يا دوحا kaasi oo muddooyinkii dambe uu ragaadiyay madmadow badan inkastoo labada dal ay isku raaceen dib u soo celinta wada shaqeyntii ka dhaxeysay gudahaana daawadayaal oo inaga inta barnaamij shuraadka janaalka nuxurka waraaqka aan ku leenahay youtube-ka maladri aad daawatay muuqaalkan la garay oo la wadaaga saxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro janaalkeena subscribe ino saaro faraga maleega si durbadii baad u hesho muuqaaladan halkaan soo gelino qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyo commentigana waxa ay noogu reebi kareysaa aragtidaada saliimka tani ibraahim iskaankiisa kalena inta dib isugu kulmi doona sidaasi nabadgelyo daawade.